sida laga soo xigtay reer galbeedka ku sugan xayndaabka xeerada xalane iyo kuwa u shaqeeya UN-ka ee qaramada midoobay war qoraal oo ka soo baxay xeerada ayaa lagu sheegay in al-shabaab ay qorsheynayaan inay mar kale weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyaan meelo ka mid ah halbowlaha magaalada Muqdisho qoraal ay heshay shabeelle oo ka soo baxay xeerada xalane ayaa lagu sheegay in al-shabaab todobaadyada soo aadan laga yaabo inay qaraxyo ka fuliyaan hoteelo goobo ganacsi meelaha la isku yimaado iyo sidoo kale jigbuuntiyada amniga laga sugay ee ku yaala daafaha iyo bartamaha magaalada Muqdisho aagga xeebta Liido Hotel SWL kilometer 4 dabka area Jazeera Hotel Liida Beach Makkah Al Mukarrama iyo dhowr jigbuunti way leeyihiin nisa ayaa lagu sheegay qoraalka xalana ka soo baxay in al-shabaab ay rabaan inay qaraxyo iyo weerar ka fuliyaan qoraalka ayaa inta lagu daray in hay'adaha amniga lala wadaagay digniintan isla markaana looga baahan yahay in shacabka iyo hay'adaha amnigu ay si wadajir ah u shaqeeyaan si looga hortago weerarada iyo qaraxyada ka iman kara kooxda al-shabaab sida lagu sheegay warka ka soo baxay xayndaabka xeerada xalane ee magaalada Muqdisho ma ahan markii ugu horeysay oo war ka yimaada dhanka xalane oo sidiisa u dhaqan galo taas oo shaki weyn ka dhex dhalisay shacabka Soomaaliyeed oo ah malaha qaraxyada iyo weerarada laftirkoodaba waxaa laga soo abaabulaa xeerada xalane oo dowladda dhowr jeer lagu dhaliilay inaysan ka warqabin waxa halkaa ka socda xayndaabkan oo ka agdhow garoonka Aden Cade waxaa ku sugan safaaradaha reer galbeedka iyo kuwa u shaqeeya qaramada midoobay kuwaas oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxay halkaa ka qabtaan marka laga yimaado in safaaradaha halkaasi ay ku yaalaan Mahad Wahliye Raan oo ka mid ah aqoonyahanada ku xeel dheer amniga ayaa dhanka kale hay'adaha amniga waxa uu kula taliyay inay kordhiyaan kaamirooyinka ku dhagan gudaha magaalada Muqdisho isagoo dhanka kale ugu baaqay in la soo kordhiyo in kaamirooyinkaasi xataa lagu dhajiyo daafaha magaalada Muqdisho oo laftirkoodu la aaminsan yahay in laga soo abaabulo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho Hawaii ficneed oo magaalada inay kaamirooyin banaanka lagu sameeyo waxa ka horreeya horta marka koowaad in loo sameeyo difaac banaanka ah oo magaalada ah laakiin hadda taas oo dhan intaan la sameynin dhibaatadu waxay ka taagan tahay green zone-kii dhulkii dowladdu u xirnaa oo madaxdu ay deganayd ayaa gudahoodii xilli habeen ah ayaa qarax ka dhacaya qaraxas qofka sameynayo ma uusan ka imaan dhulka al-shabaab ay ka taliyaan waa uun gudahoodii waaye dhulkii dowladdu aad ku ilaalinaysay oo madaxdu deganayd dhexdooda waaye marka waxa loo baahan yahay waxay tahay in tan cadowga banaanka ka imaanaya wax laga qaban in cadowga gudaha oo dowladda ku dhex jira dowladda la shaqeynayo qaraxyada fududeynayo wax laga qabto kuwaas gacan adag marka lagu qabto ayaa qaraxa banaanka ah wax laga qaban karaa kaamirooyinkuna waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo xafiis leeyihiin laga ilaaliyo iyagu isma ilaalin karaan waxaa loo kala sooci karaa waxay tahay oo lagu kala saari karaa inay dowladdu la imaato qorshe istaraatiijiyad oo kala sarreeya oo la helo sirdoon dadka dowladdu u shaqeynaya xitaa dabagal ku sameeyo qofkan waxa uu yahay waxa uu qabto hoteelada inay jiraan sirdoon hoteelka qayb ka tirsan degan oo dadka soo degaya hoteelka la socdo hadda waxa imaanaysa inay banaanka ka soo weeraraan hoteelka ama meesha ay beegsanayaan dhowaan kooxda al-shabaab ayaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac waxay ka fuliyeen xeebta Liido oo ay isugu tagaan dad rayida oo aan hubaysneyn kana tirsaneyn shaqaalaha dowladda walow al-shabaab ay ku andacoodeen inay halkaa ku laayeen dad rayida hayeeshee cadeymaha halkaasi ka imaanaya waxay tilmaameen in dhammaan dadka waxyeelladu ay soo gaartay ay ahaayeen dad rayida oo barmageeda ah isla markaana waxba galabsan khadar cabdiraxiin ibraahim shabeelle tv muqdisho abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada